asalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatuhu daawadayaal halkaani waa s m s t v kusoo dhawaada warka t v-ga s m s oo idiinkayga imaanaya xarunta dhexe ee tvga kule muqdisho waxaan idiin waramaya anigoo cabdicasali guuleeda munaasabad si aad u sareysa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta ciidanka badda soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan muqdisho munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed da. taliyaha ciidamada badda iyo waliba qaar kamid taliyyaashii hore ee ciidamada badda iyo waliba mas-uuliyiin uo kamid ahaa taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeeda munaasabadan da ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo weyneyn lahaa islamarkaa loo soo bandhigi lahaa waxqabadka ciidanka badda soomaaliyeeda munaasabada ayaa dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyihi hore ciidanka badda soomaaliyeed admiraal farax qare oo sheegay in loo baahan yahay in ciidanka badda soomaaliyeed awoodii uu lahaa beri dib loo soo nooleeyo waxa uu sheegay admiraal qara taliyihii hore ciidanka badda soomaaliyeed in ciidamada badda soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen daruufo kala duwan oo ay qayb ka tahay in burburkii kadib aanan soomaaliya aysan helin ciidan awood uleh, u leh in xeebaha dalka soomaaliyeed gebiyahaanba uu ilaaliyo balse waxa uu sheegay inta keliya hadday haystaan loo baahan yahay in lasii xoojiyo dhinaca kale taliyaha ciidamada badda ayaa waxa uu tilmaamay in karaankooda ah ay dadaali doonaan islamarkaana waxa uu tilmaamay ilaa intaa ay awoodaan inay ka difaaci doonaan cadowga soomaaliyeed badda soomaaliya waxa uu sheegay in ay mar walba u taagan yihiin ciidanka badda soomaaliyeed ilaalinta kheyraadka iyo weliba ilaalinta xaduudaha badda waxa uu sheegay in badda soomaaliyeed ay ka buuxaan kheyraad aada u badan ilaa haddana aysan soomaalidu sidii la rabay uga faa-iideysan waxauu dhanka kala tilmaamay inay jiraan dowlado iyo weliba dadkaloocadu ku ah badda soomaaliya oo dhibaatooyin kale duun u geysan kara kheyraadka ku agaaga baddeena soomaaliya taliyo waxa uu sheegay in ciidanka badda ilaa inta ay ka dabaalan karaan inay ka difaacayaan badda soomaaliyeed dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo munaasabadaani goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada badda soomaaliyeed la adkeeyo islamarkaana waxa uu sheegay in weli ay jiraan dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliye qaybaheeda kala duwaan adaana la gelinayo sidii awooda ciidanka badda soomaaliyed sare loogu qaadi lahaa waxa uu sheegay in ciidanka badda ay yihiin kuwa difaacaya kheyraadka biyaha bada soomaaliyeed maadaama badda soomaaliyeed a, da bad -a e ka mid tahay badaha ugu kheyraadka badan caalamka tobanka febraayo maantoo kale sanadkii kun sagaal boqol shan iyo lixdankii ayaa la aasaasay ciidanka badda soomaaliyeed waana sanad guuradii contesdee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka ciidanka badda soomaaliyeed ayaa berigii hore waxa uu lahaa qiima aada u sareeya waxa uuna ku hubeysnaa maraakiib dagaal iyo sidoo kale doomo aada u dheereeya balse burburkii dalka kadib ciidanka badda soomaaliyeed aanan haysan awood uu ku difaaco guud ahaan xeebaha dalka soomaaliyeeda waxaana la xasuustaa burburkii kadib in dalka soomaaliya ay ka dilaaceen burcadbadeed dhibaato u geysatay maraakiibta shisheeye iyo kuwa kale gargaarka usowada soomaaliya iyadoona hadda soomaaliya ay ku sugan yihiin maraakiib caalami ah oo ilaaliyo xeebaha dalka soomaaliya kuwaas oo ka ilaaliya burcadbadeeda balse waxaa jiro in iyaga laftigooda ay xaaluf ba-an ay ka geystaan xeebaha dalka soomaaliya dhinaca kale waxaa jiro maraakiib shisheeye oo kalluun aada u fara badan ka jilaabta dalka soomaaliya maadaama soomaaliya aysan awood buuxda u helin in ay iska difaacdo xeebaheeda dhibaatada ay ku hayaan maraakiibka shisheeye ee kheyraadka dalka soomaaliya mar walbaa qaata hadda ayaa waxaa u muuqatay in ciidanka badda soomaaliyeed awoodii markii hore uu lahaan jiray inuu dib usoo ceshanayo dhinaca kale waxaa xusid madan in ciidan aada u badan oo kuwa badda ah lagu soo tababaray dalka eritrea kuwaas oo ka qayb noqon doono difaaca xeebaha dalka soomaaliya tobankii sana ee ugu dambeeyey dowladihiisaga dambeeyey dalka soomaaliya ayaa waxa ay wadayn duladhis la xiriira sidii soomaaliya e dib u yeelan laheyd awoodeeda ciidan walow wax badan ay ka maqan yihiin hay-adda amnesty international ayaa waxa ay ku baaqday in gebiahaanba la joojiyo dagaalka ka socanaya magaalo laascanood ee u dhexeeya ciidanka somalilan iyo kuwa deegaanka ee s c ee ku dagaalamaya magaalo laascanood gacan ku haynteeda hay-adda amnesty international waxa ay sheegtay in dad aada u badan oo ka barakacay magaalada ina hadda ay ku sugan yihiin daafaha magaalada kuwaas oo macluul iyo gaajo ugu dhimanaya meelaha duurka dhinaca kale hay-ada amnesty international ayaa waxay aada u cambaareysay in magaalada laascanood la duqeeyo maadaama ciidamada somalilan ee duqeyn ay ku wadaan gudaha iyo bartamaha iyo daafaha magaalada laascanooda waxa ay sheegtay hay-adda amnesty international inay jiraan dhibaato kasoo gaado shacab ah oo guryahoodi ugu tagtay madaafiicda sidoo kale waxaa jiray isbitaalka ugu weyn magaaladas caanood oo madaafiicda darteeda bukaanadii dhakaatiirtii isaga carareena hay-adda amnesty international ayaa waxaay sheegtay in haddii aan dagaalkaasi la joojin in ay ka dhalan karto musiibo biniaadinimo iyo dembi dagaala waxay aada u cambaareysay in aan la bartilmaameysan goobaha dadka bulshada u nugul sida isbitaalada masaajidada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo suqyada oo la tilmaamay in madaafiicda ay ridayaan ciidamada somalilan in ku dhacayaa waxa ay hay-ada amneternational ku baaqday in somalilan ciidankeeda ay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan magaalo lascanood ee gobolka soola dhinaca kale magaalo lascanood ayaa waxaa maalintii sharaad ka soconaya dagaala dagaalkaas oo udhexeeya ciidanka somalilan iyo waliba kuwa deegaanka oo diidan dilalka iyo dhibaatada magaallaascanood sa tobankii sano ugu dambeysay ka jirtay dagaalka ayaa ahaa maanta mid aada u xoogan iyadoona somalilan ay e, duqeymo soo bilowday barqadii ilaa iyo galabnimadii maanta la maqlayay dhawaqa madaafiic ku dhacaya gooba dad shacab ay degan yihiin iyo weliba xaruma dowladeeda oo ku yaalla magaalalaascaanood dagaalka ilaa hadda muuqaan i fafaaley lagu qaboojinayo mana jirto waawaan iyo xabajoojin labada la dhinac ah marka laga soo tago in mid mid kale uu sheeganayo awooda ama gacanku saraynta dagaalka dagaalkaay mid kadib markii shacabka ku dhaqan magaala laascaanood ay ka la e biyadiideen dhibaatooyin muddo toban sana ah lagu hayay kuwaaso qayb ka ahayeen dil dhac afduub oo ay tilmaameen inay geysanayeen magaca lagu geysanaya somalilan waxa ay sheegeen in aysan kamid ahayn somalilan balse ay doonayaan midnimada soomaali weyna kulan muddo u socday isimada waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada sool sanaag iyo ceen ayaa waxaay ku soo saareen baaq ay ku tilmaamayaan in ciidamada somaliland aisaga baxaan magaalada is markaana dadka deegaanku ayadu ay ka tashadaan taasi oo durbadiibaa dhalisay inay jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan somalilan iyo maamulka musabixi cabdi dagaalka ayaa ah mid socanaya maalintii shanaad oo xiriir ah isla markaana dhimashada maanta ayaa la tilmaamay inay ka badan tahay ilaa toban ruux dhaawacna uu ka badan yahay shan iyo toban ruuxa sida dad o ku dhowa magaalaas canood ee nod shegena sidoo kale waxaa aada u yar gabaabsi ah ganacsiga iyo waliba socodka magaalada dadka intooda badan waa ay ka barakaceen magaalada iyo ka baqdin qabo madaafiicda hobiyaha ee lagu garaacyo magaalada laascanood wi kusoo kordho dagaalka kasoconaya lascanood waxaan idinkugusoo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamije dabe hadul idmodhinaca kale brofesor shaafici cumar yuusuf oo kamid qooyahnada soomaaliyeed oo la hadlay t vgasms ayaa waxa uu sheegay in e ay jiraan dad badan oo ka barakacay magaala laascaanood ee gobolka sool kuwaasi oo baraka ka e e e -so, u barakacay ama u qaxay duleedka iyo sidoo kale meelaha meyiga ee duurka ah ay dhibaato dhanka nolosha ah xilligan ay soo wajahday waxa uu sheegay dadkii ka barakacay laascanood ee hadda ku gambanaya duurka inay hadda la soo gudboonaatay xaaladda dhanka nolosha maadaama cunadii iyo biyihii ay e ka go-een waxa uu sheegay in dad badan uu yaqaano ee lasoo xiriiray ay e u sheegeen in dadkii ka barakacay e laascaanood ee oon iyo gaajo ugu dhimanayaan meelaha miyiga fog ee magaalo laascaanooda waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi gargaar bini-aadnimo iyo mid taakulo loola gaaro waxa uu baaq u diray ummada soomaaliyeed isagoona sheegay in dadkaasi u baahayeen gurmad deg deg ah oo aysan u baahneyna in dushada lagu dagaalamo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo islamarkaana dhexda loo xirto si dadka soomaaliyeed ee dhibaatada kasoogad dagaalka laascanood lagu gurman lahaa waxa uu sheegay haddii dagaalka uu sii socdo in taasi ay keeni karto musiibo binaaadinimo oo ku habsato dadkaasi ka barakacay dagaalka laascanooda ugu dambeyntiin haddii aan egno daawadayaala dalka eritrea ayaa lix iyo toban sano kadib ka mid noqonaya inuu dib ugu biiro ururgoboleedka igaada madaxweyneyaasha dalalka kenya eritarea oo ku kulmay magaalada nairobi caasimad dalka kenya ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay isla meel dhigeen qodoba muhiim u ah labada dawladood oo la xiriiro xiriirka ganacsi ee labada wadan kenya eritarea ee sidoo kale socdaalka sidii la isugu furi lahaa dhinaca kale madaxweynaha dalka eritria sias afaweki ayaa waxa uu dalkiisa uu sheegay in hadda markaa dib ugu beeri doono orgoboleedka igada oo muddo toban sana ah ka badan uu ka maqnaa eritria ayaa joojisay xubin kamid noqonshada igada sanadkii labadii kun iyo todobadii kadib markii ay isku dhaceen ethoobiya arrimo la xiriira joogitaanka ciidamada etoobia ee dalka soomaaliya sanadkii labadii kun siddeed iyo tobankii ayaa dowladaha ethobia eritaria waxay dib uga ceshadeen xiriirkooda diblomaasiyadeed taasi oo keentay inay ku heshiiyaan in lasoo afjaro colaaddii muddada sanada ah ee udhexeysay labada dhinac madaxweynaha dalka eritaria saa roki oo ku sugan kenya ayaa waxa uu kulan la leeyahay dhigiis dalkaasi kenya isagoo kala hadlayo xiriirka labada dhinac iy sidii kenya ee ugu dhacdhacsiin lahaad wadamada kale ku jira ulbaleedka igad inay kusoo biirto eritria mar labaad urgoboleedka igad oo ay ka baxday sanadkii labadii kuny todobadii markii eritrea ay ka carootay ciidamo badan oo etoobiyaan ah uu yimid soomaaliya taa y uga fal celinaysay in etoobiya ciidamada kala baxda soomaaliya hadii kale igad ay ka baxayso taasi oo keentay in markii dambe eritaria aysaga baxdo uurgoboleedka igada dowladaha soomaaliya etoobiya iyo eritrea ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa jal kadib markii ay xiriirkooda soo wanaagsanaadey ciidamo badan oo ka mid ah kuwa soomaaliyeed ayaa tobabar u jooga da. dalka eritria dhinaca kale waxaa jira in madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud tirodhowr jeerah uu taga dalka eritria sidoo kale waxaa dalka soomaaliya yimid arwysaaraha dalka ethoobiya abi axmed isagoona xiriirka dowladaha soomaaliya eritrea kenya iyo soomaaliya iyo sidoo kale ethoobia uu yahay mid aada u wanaagsan xilligan eritria ayaa hadda doonaysa ina saaxada wuurgobeedka igad ay dib ugu soo muuqato tan iyo markii muddo toban sana ah oo ay ka maqnaada warkii oo aad ka daameysa t v-ga s ms xaruntiisa dhexe muqdishodaawada xilliga waanagaynta intaan warkaan warka as nabadgeliya wasalaam calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inuululane cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad sbeshaalist hosbitaal oo aad horey uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo tiriidii casri ah raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhacaa afka iyo ilkaha haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qaboob ama macaan fadan horey u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si xeer sare ah oo weliba caalami ah